بغر محمد نوح آدن و كميدا مدح دغاميد كواوين غوبل كسناغ ايا ماان تمر و قار كميدا ورباهين تاكولا هاد لييي قسر جيسا مقالة دا عير غاب و وحا و غوهرين باكاها اللي لسماها ودا دا عير غاب يبورعو و قبيا هان باو شيغي انو هاتن تاغن يهي رسي مدحوينا كمورية دا سومان لان احمد محمد محمود سينايو هاري هابين وابدو عينينا مركا آنو wadada ceer gaaw xasuusano wadada ceer gaaw ee lagu tabcay ee dhaqaalaha badan la galiyay ee juhdiga badan la galiyay way taagan tahay maanta totally yaan been la isu sheegin halaga wareystay in ka wasiirka ay hawla guud ee faanka badan ma taa wada soconaysa ma waxaan arkay habeen oo iyadoo la leeyahay qol shirkada lagu wareejinaya war mila shirkada inaga ma dhamaato waqtigan waxaan ugu baaqayna madaxweynaha oo u sheegaya wadada ceer gaaw aad umadaad ugu deeqday ilaahay khayr ka sii intii loo qabtay intii kale madaxweynaha waa taagan tahay بغر محمد نوح آدم وحا وسيدو كلا كهدلي مشروعي حكومة سومالي لان كو دونيسي إنو كو بلاريسو إسلام مركاسينا كو ديستو ديكت دمائل تاسيو و بغر كو شيغي إن حكومة دو مشروع عاشيكو فشيلان تاي واوك تيجي إنو وقت قوة قواب وانا دورشا لكالي دلالك دورشا كدعيس مشاريع بدن بالا بلان قاد أو قوبل كان لو بلان قاد يدقمو ينكيس كل يقار كعان تالقو هيا لكن تان ستلت هاقيا وحاوي تي تكت دمائل تكت دمائل هيا وقيدين مشاريع لاسي لسعوت ليف بانا لقم الجلني دولة دي مدسين ولا ديمدابيي وانا لخيامي وانا لو تي دغمدا سوينه تكديدا سودسنتو مسؤوليتيدان وخا قادانيسا او لو تيرينيا ان ديم مسؤولينتا حكومتا كاتانين وحويان مشاريع لو درسن واي لونتي وانا لوغو تلا غلين لا جويلين لا بابيو شعب كدغمدا ميديا غوبل كسلان وحنو باقيا عنفودو ديب غلقان او كاتشدان ايوهودن غوانا كقاتا اساغو هادلكيسا سي وتا وخا و بقور كو سيدو كلا سو هادل قاداي جي بي ال جي اي دولاده هوسه دالكا لا سيو تاسي او شيغاي اني كقاتان تahay الى هاتن دغموينكا عيري غابو يا لاسعانود اسلام ماركاسينا ان وخ عودا لغاغا هلي دونين بولشادا ديغانداسي دغمدا ciir gaabo wal cun qabtay degmooyin ka hooseeyo dhiyana wax badan baa la qabtay mashruuci GPLG ga waa laga reebay 10 ka soo nisuunay mar ka ma aanan hadlin daan dad kale ciir gaabana xuquuqdii ay ku lahayn waa la lumiyay waana degmada waa degmooyinka eeda ah lixda gobol ee caasimada ugu waaweyn waa laga saaray xuquuqdii dhuna waa lagu tubay degmooyin dhiyana waa la sii wadada kale ah ayaa la soo tali gobolka kan iyo gobolka sool midna waxa laali wax laga galiyo ma jira barina waxa rabaa in campaign lagu galo oo doorashada lagu galo lagu faano ayaa la rabaa taasna waxaan leenahay madaxweynaha ayaa taalay dad halka war doono degmadan uma haysay waxa xuquuqdeedii lagu lumiyeyna de hal la sheego dhanka kale na boqor maxamed nuux aadan waxa uu sheegay in gudida ka soo kabashada abaaruhu ay ku fashilantay hawlihii madaxweyne siilan iyo u xilsaaray alleey gudida abaaruhu ka soo kabashada abaaraha way ku fashilmeen hawshii madaxweynuhu u saaray waxaanu ugu baaqaynaa umada waqtigi waa gabaab doorashada bil iyo sarif ba ka haray lacagtii umada laga wareemay la mariyay ma garanayno waxaanu ugu baaqaynaa in lagu la xisaabtamo lacagtan doorashadu dhicin umada laga wareeriyay ee dadku ugu deeqeen dadkaas ee abaaruhu wax yeeleeyeen lagu qabanaya waxaan ugu baaqaynaa in degdeg wax loogu xisaabtamo wax naga soo gaaray degmadan ma jira mucaawooyinkii carabta looga soo qaaday hay'adana loo sameystay hay'ado galbeed ku kooban khaasatan Hargeysa iyo eeriyadeeda ku kooban baa loo sameystay caawimooyinkana waxa laale iyo wax naga soo gaaray ma jiraan waxa jirta lacag Bill Gates ninka taajirka caanka ah ku deeqay oo hal milyan boqolkii hore ay Hargeysa soo gaaray 900 kale ee loogu talagalay gobolada loo qabeeyay dadkaas iyana warkeedii ma hayno taajirkaas waxaan ugu baaqaynaa inuu dabaqal ku sameeyo wixii uu ugu deeqay dadkaas gabagabadiina boqor maxamed nuux aadan waxa uu bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda isla markaasina waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay isbeddel doorasho diyaar garooba yaan been leedii sheegay dalkanu maanta wuxuu u baahan yahay loo taliyo isbeddel buu u baahan yahay degdeg ah oo umada tan xaaladan ay ku jirto lagaga badbaadiyo xuquuqdiinana ka tashada Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cergaabo